هديك جسية دا وحنا هاي وانا دا معلم دا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجف كيس او حنبار واجف كيس. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مقعي عبد القادر ياسين ربي الله احنا براك من براياش الدوسي يسري اكس شدوران شيخ يوسف اسكي علي بح وحي نبرتي اني كسو لندون عشرة ديني اونلاين كاين اي اي نبريها بسيطة توسقا هو سوحن شرين دي لاي كاريو وي een waxa maanta aynu dhigan doonaa waxa loo yaqaan reflective index ka ee balqaabka uu shaqeynayo iyo sida walxuhu marka ay u kala duwan yihiin reflective index ka waxaanu soo jirnay light ka waxaanu soo dhigaynaa waxa la yiraahdo reflection of light ee marka uu ka yimaado from high medium or so called from low to low medium waxaanu soo sheegnay qaabka uu leexanayo mar wuxuu ahaa towards the normal mar wuxuu ahaa away from the normal marna muu sameeyay wax refraction ah ee toos marka ayuu dhexmareeyay waxa kale oo soo dhigay waxa la yiraahdo lateral displacement key ama interior dariiqii saxda uu ka leexanayo casharkeena maanta wuxuu noqon doonaa wax loo yiraahdo refractive index marka objective iskeen wuxuu noqon doonaa kow waxaynu ogaan doonaa waxa uu yahay refractive indexku formula ahaan qaabka uu shaqeynayo iyo qaacida marka lagu helo waxaynu qaadan doonaa waxooga examples ah ugu dambeyn waxaynu ku soo finalize gareyn doonaa casharkeena maanta table kan yar oo ino sheegaya mediumyada kala duwan marka ilaysku uu marayo ee ka mid kaheen eerka iyo vacuumka iyo diamondka iyo glassku bal sida marka uu noqonayo refractive indexkooda iyo speedka marka uu ku soconayo hadba nooca uu noqonayo maadaama ay naqaano mar haddii mediumki isbedelo lightka speedkiisuna uu isbedelaya raashidaas waxaanu ka samayn doonaa wax loo yaqaano refractive index ayaynu marka insha Allah samayn doonaa way haddaynu isku dayno qolaynaynu sheegno refractive indexku waxa uu yahay waxaan oran doonaa horta waa isbarbardhig lagu sameynayo speedkan lightka marka uu dhexmarayo meel vacuum ah uu dhexmarayo iyo marka uu dhexmarayo walax kale oo medium kale oo ka duwan isbarbardhigooda ama raashiyadooda ayaa waxaynu oran doonaa waa refractive index waa refractive index waxa la yiri the ratio of the speed of light in vacuum to the speed of light in another medium is called refractive index refractive index ayaa la oranayaa wuxuu yiri the ratio of the speed of light isbarbardhigga marka aynu ratio ka samayn doono speed of light ilaa isku marka xawaaraha uu ku dhexmarayo in vacuum meel marka banaan to speed of light marka ilaa isku dhexmarayo in another medium walax kale oo marka aan vacuum ahayn labadaas ayaa waxaan ka sameyn doonaa isku bedigooda ayaa waxa loo yaqaan refractive index ayaa marka loo yaqaan halkan this formula aynu ku shaqeyn doono marka aynu u baahno refractive index ka waxa lagu helaa speed of light in air oo loo qaybiyay speed of light in another medium sidaynu wada arkayno waxa loo soo gaabsadaa small letters baa loo soo gaabsadaa xuruuf yar oo waxaynu leenahay refractive indexka waxa loo soo gaabsadaa m baa loo soo gaabsadaa speed of light in air oo waa c waa speed of light ki caadiga hawada markay ku dhexmaysatay marka ilaysku oo loo qaybiyay speed of light in another medium oo iyadana marka aynu soo qaadan doono v ay marka iyadana u soo qaadan doonaa this is the short way halkan iyadoo marka in weedisa baa inoogu qornaamay iyadoo kelmada halkan waxaanu sheegi doonaa iyadoo marka in letters ama iyadoo marka xurufa waxaynu arkaynaa refractive indexka oo aynu n soo gaabsanay waxaan ku heli doonaa speed of light oo aynu c soo gaabsanay oo loo qaybiyay speed of light in another medium
oo markaa fiya this is c and this is v. For example, tusaalahaan waxa la inagu yiri the speed of light xawaaraha marka ilaysku ku socdo in air hawada is 300 million meter per second. And the speed of light in glass xawaaraha marka ilaysku ku dhaxmarayo glass kuna waa 200 million meter per second. Then the refractive index can be found where the refractive index can be found. Refractive index keenna hadii weynu heli karnaa. Maxaynu ku heli karnaa? We know the formula of refractive index. Waxaynu qaanaa qaacidada lagu helo refractive indexka. Refractive indexka waxaa lagu helaa speed of light in air oo loo qaybiyay speed of light in another medium. Waxaynu haysanaa maanta speed of light in air waa 300 million meter per second. Waa nambarkeena sare halkii sideen ku bedelan doonaa. Waxaynu ugu xigaa speedkan in another medium waa 200 million meter per second, iyadana waa 200 million meter per second. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And this 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Then this cancel out and this cancel out. Marka inuu intaas la jarno meter per second iyo meter per second iyaguna way isla bixi doonaan. Marka waxa ay noo soo saari doonaa 3 divided by 2 na waa 1.5. Marka waxaan oranaynaa the refractive index of glass is 1.5. One more time. Given ki waxa la yiri speed of light oo 300 millimeter per second ah. Speed of light in another medium oo maanta waxaan ka hadlaynaa waa glass isna waa 200 million meter per second. These 8 digits and these 8 digits marka aan isteeda 0 iyo isteeda 0 marka isla saarno meter per second iyo meter per second marka isla baxaan waxay noo soo haray 3 divided by 2 na waa 1.5. Halkan waxay noo yaala table yar. Table-keena yar wuxuu noo sheegayaa markasta oo ashyaadu ay kala duwanaato ama medium-ku marka uu kala duwanaado refractive index-kuna uu kala duwanaanaya. Halkan table-keena yar halka waxaan ku haysanaa waa medium-kii oo ah meeshii marka ilaysku marka uu dhexmarayay. Halkan waxay noo yaala refractive index oo ah qiimayaashii marka uu yeelanayay. Halkan waxay noo yaala speed of light oo ah xawaarihii uu ku dhexmarayay medium-kaas. Air hawada marka uu dhexmarayo refractive index-kiisu 1 buu noqon doonaa. Speed of light-kiisuna waa 3 naqaanayo waa 3 × 10⁻⁸. Vacuum the same value bay noqon doontaa oo refractive index-keedu waxay noqon doontaa marka maxay 1 bay noqon doontaa. Speed of light in vacuum-na waa 3 × 10⁻⁸. Hadaanu imaado diamond-ku waa another different medium ama waa medium kale oo ka duwan. Wuxuu ku dhexmarayaa 2.42 ayuu wuxuu noqon doonaa refractive index-kiisu waa 2.42. Speed of light in diamond walxaha marka diamond-ka xawaaraha marka ilaysku ku dhexmarayaan waxay noqon doontaa 1.24 × 10⁸. Waynu arkaynaa inuu ka gaabinayo halkii marka hore uu 3 kaga dhexmarayay ayaa wuxuu ku dhexmarayaa imika 1.24 × 10⁸ maadaama ay tahay ay ka refractive index fara badan tahay vacuum-ka ama air-ka. Waxaynu iman doonaa glass-ka. Glass-ka isaga refractive index-kiisu calculation ahaan waynay ku soo saarnay table-kan uu ku jiraa marka isagoo inoo qoran oo isagana waa 1.5. The speed of light in glass isna waxay noqon doontaa 2.0 × 10⁸. Marka table-keena yaro kale hadaynu line by heart ku sameyno ama aan dusha ka xafidno waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid ah in aynu soo saari karno refractive index-ka. Refractive index-ka aynu soo saari karno aad buu marka inaga caawinaya. Table-keena yar wuxuu ka hadlayaa medium-ka iyo refractive index-ka iyo speed of light. Kuwan waa walxihii kala duwanaa ee marka ilaysku dhexmariyay. Kuwana waa refractive index-koodii qiimihii mid kasta uu gaarka ee uu lahaa. Qaybtan u dambeysaana waxa weeyaan waa xawaarihii ilaysku ku dhexmariyay walxaha kala duwan.
marka insha Allah bartaasiin gudeyn doona hadii ilaahay ka dhigo halkaas in ka wada wax dhama diida kariga xisiin doona insha Allah hadiga dugsiyada waxnahay wanaaga macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa